iyo ee ku saleysan xaqiiqada oo dhexdhexaada dhameystiran hufan oo la soo xulay ka dhageyso radio hiiraan weyn udub dhaxadka warbaahinta waxaan degi sel ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimada warbaahinta hiraan weyn qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah dadkii ka barakacayda dadkii ku soo rogmaday magaalada Baladweyne oo xaalada adag ku wajahay dowladka magaalada xubnaha ka tirsan la shabaab oo lagu qabtay howlgal laga fuliyay magaalada Baydhab ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliland oo gacanta ku soo dhigtay adeesana dilka geysay magaalada Maxamed Muuge oo maamulkaasi ka tirsan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Sodma oo deegaanka waa degmada Eelbaraf ee shabeelada dhexe gargaar ugu qaybisay 1200 oo qoys oo dhan yaro badan. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena duhurnimo. ree oo lagu eedeeyay inay qayb ka yihiin dagaalka sokeeye ka soconaya Suudaan. Soo gudbinta warkan waxay idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. Marka la dhurnaagsan dhigisyaal inta ayaa qodobadii ugu door ka xulnaa warkeena dhurnimo markana ku soo dhawaada iyaga iyo kuwa kale oo faafsan wada jir Mustafa Yasiin aadan ku waramay haddii aan ku bilowno dadkii ka barakacay dadkii ku soo rogmadeen magaalada Baladweyne ayaa xaaladada ku wajahay dowladka magaalada Baladweyne faafahinta warkaasi Cabdiraxmaan Macallin Muuse ayaa soo jeedinayo xaaladda dhinaca nolosha ah ayay wajahayaan boqolaal qoys oo magaalada Baladweyne uga barakacay dadkii magaalada ku soo rogmaday saddexdi bishaan aynu ku guda jirno dadkan ayaa deegaansaday deegaanada Ceel Jaale iyo Faar Caafi ee duleedka magaalada qoysaska qaar ayaa ka barakacay iyaga oo wali guryahooda biyo aysan soo gelin cabsi ay ka qabaan fatahaad uu sameeyay wabiga Shabeel maadaama roobab culus ay da'een dadka ayaa qaaday inta badan alaabti u taalay dadka danyarta waxna roobabku uu gaarsiiyay khasaare xoog leh habeen madow biyo ayna soo galeen waadiyaal ayna soo galeen waadiyashii habeenkii oo dhan way nagu socdeen sariiraan ka saarneen ka dambe waaga markaas bari ah subaxii maxay ahayd hay'adaha samafalka gargaaraha ay noo imaadeen ka dambe waxaan loo yiri manalay bixiyaa masmeeshiina ku jiraysi ana loo bixi habeenkii aan basilaxno jiifanin bo ka dambe sidii maxay ahayd baawurna lagu keenay ana loo soo bixiyo banaanka ana loo keenay marab ma wadano weel ma wadano aniga dad iijeed waxaan la soo baxay halkaas baafii halka digsiya halka jalmad oo dabka agtiisa yaali labada jirgaan oo gaari ku soo dabi xirtay sariir adhiin habeenkii roobka asdaayay ba muudeen ba ay kaan saarnin sariir adhiin waxa adhiin wax aan la soo baxnay ma loon banaanka la iimaanay halka xijaaban wato iyo maxay ahaayay kasta yaro hadda dabka aan ku shidanayno halka weelon wax ku cunayno bas aan la soo baxnaan gaari muslimeed wali soo saarta aniga dad ii jeedo anahay barakacana ay barakac bihi wabi oo ina soo gaarin xareedi kalix ay madaxa naga gashay xareedi basan gurgeyga aga soo barakacay aniga oo maxaa ku sheegay waxba isla wadanin oo xareed ay waadi isugu soo rogay oo waadigi waxaan ku sheegay alaabta dhan asiga qaaday oo naftadeeda ya allah luqa leegahay adaga soo baxay kaamka har qowbaan ka soo barakacay oo xareed iga soo biyo baxis iga soo biyo iga soo barakacisi oo biyaha xareeda ay soo galeen oo guriyihii aan ku jirna xaraadii laga garan waay ay laqeen guri la laqay wax ma ka soo bixin kartaa marka walaalihii oo maxaa niga rna gargaar xoog la waa baahanahay waa dhibaateysanahay
وارفات سنة هاي عن ربنا بيهات نول شبوان وحي انكو شبن لهان عن ربنا انكو عنن لهان بعيال وار ربنا هنقوري وار ربنا ووجه داين هاتا حجابك هاتا ارقا انكو سوقاتي حجابك وايق الراعي وحن اصلها ماله علاب ابا شاقن الهو المهاس ونو بيهن لهان مركي هرير dadka barakacayaasha ah ayaa sheegay in dhibaatooyinka ugu daran ee xilligaani haysato ay tahay dhinaca biyaha ah maadaama deegaanku uusan lahayn ceel biyood biyaan u baahanahay waxaan u baahanahay caafimaadaan u baahanahay waxaan u baahanahay wax la cunaan u baahanahay meel yar oo maaragtay aan deegaan ahay meel aan wax la degalahayn oo laamanaha la iska horkeeno wax lagu cunana faafinta warkaas soo jeedinay xubno ka tirsan shababna waxa lagu qabtay howlgal ay fuliyeen ciidanka maanka Baydhabo Abdulmajid Madaxii ayaa faafinay hay'adda ciidamada nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed oo maalmihii dambe howlgal culus ka waday magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen al shabaabkii ugu badnaa oo soo galay gacantooda war saxaafadeed ka soo baxay maamulka ayaa waxa lagu sheegay in howlgalladan ay u dhaceen sidii loo qorsheeyay laguna soo qabtay 12 ka tirsan dagaal yahanada al-shabaab xubnaha la soo qabtay ayaa isugu jira koox ka tirsan jabhada iyo kuwa kale oo u qaabilsanaa ururinta lacagta sakawaadka sida lagu sheegay qoraalka Koonfur Galbeed ayaana baahisay sawirada 12 xubnood ee soo galay gacantooda waxayna isugu jiraan odayaal iyo dhalinyaro kuwaas oo dhammaantood lagu soo qabtay howlgalka taliska nabad sugidda ee sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku soo bandhigay 12 xubnood oo al-shabaab ka tirsanaa kuwaas oo ay ciidanku gacanta ku soo dhigeen sidoo kale qoraalka ayaa waxa u qornaa dhagar qabayaashan ayaana lagu soo qabtay magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran kadibna markii ciidanku ay howlgal ballaaran bilay la soo dhaafay ka wadeen magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada ciidanka ayada nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgal ballaaran ka waday guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed kuwaas oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya maahan markii ugu horeysay ciidanku ay gacanta ku soo dhigaan Al-Shabaab waxayna hore u burburiyeen shabakado ka howlgali jiray magaalada Baydhabo kuwaas oo la horgeeyay sharciga. Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Naadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markan haddii aynu eegno maamulka Soomaaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysana dilka geystay magaalada Maxamed Muuge ee maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa wariyaheena Saare Gabra Maxamed. taliska ciidamada booliska ee maamulka Soomaaliland oo war saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay dilka dhacay degmada Maxamed Muuge oo ka tirsan caasimadda maamulkaasi Soomaaliland dilka ayaa waxaa loo geystay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Abdixakiin Aadan Cabdullaahi oo 18 jir ah sidoo sheegay taliska booliska ee Soomaaliland booliskani oo tallaabadan degdeg ah qaaday kadib dhacdadaasi ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysanaha loo haysto falkaasi oo lagu magacaabo Jimcaale Maxamed Maxamuud oo 17 jir ah sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday booliska sidoo kale taliska ayaa shaac ka qaaday in eedeysanahani uu dilku adeegsaday midi kadibna isku dayay inuu baxsado balse ay gacanta ku soo dhigeen soo qabashada ninkani ayaa waxaa ka qayb qaatay dadka deegaanka isagoona ugu dambeyntii gacanta u soo galay ciidamada booliska tan iyo xalay ka baadigoobayeen xaafadaha magaalada Hargeysa intaasii kadib waxaa bilaabatay baarista kiiskani oo si toos ah loogu wareejiyay laanta dambi baarista ee CID-da ee Soomaaliland si cadaaladda loo horkeeyo eedeysanahan magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee maamulkaasi ayaa waxa muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo badanayay dilalka asaatee waxa dhankooda booliisku ay sheegeen in ay wadaan dadaalo ay ku sugayeen amniga magaalada way haywa imaasanta wariyeena Saare Gabre oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay markana hadii aynu eegno ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay jaaliyada Soomaaliyeed ee waddanka Kenya Cabdiqani Cusubla ayaa faahfaahinaya warkani ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya isagoo uu warbixiyay xaaladda Soomaaliya iyo qorshayaasha horumarineed ee dawladda
ra-iisul wasaaraha waxa uu ku hadlay sida ay uga go'an tahay xukuumaddiisa in ay horumarin ku samayso dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada, iyada oo loo marayo barnaamij siyaasadeed oo ka kooban lix tiir oo muhiim ah, kuwaasoo dhammaantood loogu talagalay in lagu xoojiyo dowlad wanaagga iyo in la gaaro horumar waara. Waxa uu si gaar ah ugu dheeraaday qodobo xasaasi ah sida xoojinta garsoorka, hubnaanta maamulka iyo dhammaystirka dib u habeynta dastuurka, isagoona xuseen dhammaan howlahaasi ay saldhig u yihiin dastuurka dalka. Dalkeenna iyo mas-uuliyaddii aad nagu aaminteen iyo helinkii aanu marinay geediga dowlad dhiska jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. 20 bilood ka hor ayay ahayd markii uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ii igmaday in aan dhabarka u rido mas-uuliyadda culus ee xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya ee labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya horgeeyey barnaamij siyaasadeed oo ka kooban lix tir, kuwaas oo aan ballan qaaday in aan ku hagi doono hoggaaminta howlaha xukuumadda dan qaran iyo jihaynta siyaasad ku dhisan horumar iyo xil gudasho horusocda. Aan idiin soo sheegay, waxaan xilka laygu wareejiyey ama aan la wareegay 28-kii bishii Juun waxaana ee 2022 waxaana isla markiiba qaadnay tallaabooyin aan u arkaynay inay lagama maarmaan u yihiin u gobolxaarka hannaan hoggaan wax looga qaban karo ee dhibaatooyinka shacabkeena Soomaaliyeed ragaadiyey. Waxaan rabaa in aan hoosta ka xariiqo in hawlaha aan mudnaanta siinay muddadii aan xilka haynay ay dhammaantood yihiin kuwo xilgudashadooda iyo dhammaystirkooda uu xeerinayo dastuurka jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan goosannay in aanan la noolaan isriixriixii siyaasadeed ee tagtada iyo kala aragti duwanaansha siyaasadeed si aan u gelino waqtiga yar ee qaaligaan haysano dib u dhiska dalka, horumarintiisa iyo dib u hanashada kaalinteenii libaax ee aan dunida ku dhexlahayn. Markhaati ayay ka yihiin Soomaalida meel walba ay joogaan inaanan ku habsaamin ajendayaal u adeegaya qof, koox ama dana gaar ah intii aan xilka haynay. Waxaanu ku foognayn ama aan weli ku foogannahay maaraynta tagtadii iyo tusmaynta timaadada. Walaalayaal, waxaan jeclahay in aan tilmaamo sida aan ka barannay khibradda intii aan la kufaa kacaynay dididba u aasidda jamhuuriyadda saddexaad, in dadaal kasta iyo waxqabad kasta oo la doonayo in dalka lagu horumariyo uu madhalays noqonayo haddii aan la helin laba arrimood oo waaweyn, kuwaas oo kale ah amni iyo xasilooni siyaasadeed. Halbeega dhabta ah ee lagu cabirayo guulaha la taaban karo ee aan u soo hoynay shacabkeenna muddadii koobnayd aan xilka haynay. Marka laga soo tago wax ka qabadka degdega ah ee xaaladihii abaaraha ee dalka ka jiray, waxaad la socotiin in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu nagu hoggaamiyey in durbadiiba la gudagalo dadaal lagu abuurayo xasilooni siyaasadeed isla markaana lagu adkeynayo amniga. Kadib markii aan qaadnay tallaabooyin si dhab ah u gool xaaraya ka gungaarista hawshaas, ayaa 1200 oo qoys oo danyar u badan gargaar ugu qaybisay degmada Eelbarafa Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Axmed Maskaro. Hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa degmada Eelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay gargaar ugu qaybisay 1200 oo qoys oo bilo ka hor kasoo barakacay colaadii ka dhacday deegaanka Eji oo dhacaasoo diinta ay wadaagaan labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Qoysaskan ayaa la gaarsiiyey gargaar isugu jira qaybaha kala duwan sida raashinka iyo teendhooyinka si dib u dajin loogu sameeyo, waxaana maalmihii u dambeeyay wajahayeen xaalado adag. Khayladhaantii kasoo yartayna waxaa ka jawaabay hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee SODMA. Goobta lagu qaybinayay gargaarkan waxaa gabjog ka ahaa mas-uuliye ka tirsan maamulka Heer Shabeelle, waxaana u mahadnaqan hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka oo ka jawaabtay baaqa bulshada. Mas-uuliyiintii deegaanka Iji ka soo jeeday waxaana na soo gaaray wax allaala wixii mas-uuliyiinteena inoogu soo wareejisay
hay'adda sodma waan ka gudoonay. Alxamdulillaah, waana arkaysaan dadkii waa la siiyey. Waxaan qaybinay raashinka kooban 11 baabuur. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, si wanaagsan hawshaas waa noogu dhammaatay. Waxaan u mahad celinaynaa marka hay'adda sodma oo arrintan ay nooga timiday iyo raashinkan uu nooga yimiday. Shan maalmood ka hor ayaan waxaan raashinkan kula soo wareegnay dekedda magaalada Muqdisho irideeda. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka mudane Maxamuud Macallinaan ugu soo wareejiyey gacanta ay soo gashay gacanteedii kale waatana maanta iyadoo aamina dadka lagu wareejiyey. Waxaan noo suurto galay maanta inaan 1000 qoys aan siinay raashinkii aan ka keenay Muqdisho oo ay nagu wareejisay hay-adda sodma. Aad iyo aad aan ugu mahadceliyaa hay-adda sodma. Waxaa kaloon u mahadceliyaa dowladda Imaaraadka oo mar walba garab taagan ummadda Soomaaliyeed, iyadana waa u mahadceliyaa. Waxaan baaq u dirayaa hay-adaha maaragtay kala duwan oo maaragtay caawiya dadka danta yar. Waa hiraan weyn qodobadii gudaha ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda, haddii aynu dhegeystayaal markana eegno, maamulka Tigre ee ka arrimaya waqooyiga dalka Ethiopia ayaa lagu eedeeyey inay qeyb ka yihiin dagaalka sokeeye ee ka soconaya dalka Suudaan, kaa u dhexeeya ciidanka militariga iyo ciidanka kale ee gurmadka degdega ee RSF loo yaqaano. Taliska ciidamada RSF ee dagaalka kula jira militariga Suudaan ayaa ku eedeeyey ciidamada Tigre inay qeyb ka yihiin dagaalka, ayna garab siiyaan ciidanka militariga. Haya RSF sheegeen inay hayaan cadeymo muujinaya in TPLF ay qeyb ka yihiin dagaalkaasi. Warka soo baxay maamulka Tigre ayaa lagu beeniyey eedeynta ka timid maamulka RSF. Waxa ayna sheegeen ciidamada difaaca u waa TPLF inaysan wax shaqaa ku lahayn dagaalka ka soconaya Suudaan. Maamulka Tigre ayaa sheegay inay qorsheynayaan sidii ay guryahooda ugu soo celin lahaayeen 100,000 oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigre, kuwaas oo gudaha Suudaan u qaxay xilligii uu dagaalka ka soconayay Tigre. Eedeyntan kasoo yeertay ciidanka RSF ayaa imaaneysa xilli ay jiraan tuhuno la xiriira in rag badan oo calooshoodu shaqaystayaal ah kana soo jeeda dalalka kala duwan ay qeyb ka yihiin dagaalka Suudaan ka soconaya, iyagoo u dagaalamaya dhinacyada ishaya. Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa nageynta. Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysa idaacadda Hiiraan Weyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daarca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah websiteka iyaga oo ah www.hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Radio Hiiraan Weyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka.